madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegtay madaxweyne u magacaabay guddi heer qaran oo u diyaar garowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus. Waxaanay u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu sida tan ku socota: wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, ku socota wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ku socota wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka, ku socota wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, ku socota wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska u jeeda magacaabid guddi mudanayaal. Sida aad la socotaan, waxa aynu qaran ahaan hore u qaadnay tallaabooyin aynu kaga hortagayna xanuunka safmarka noqday adduunka ku sii faafaya ee coronavirus COVID-19. Waxaynu abaabul xoogan iyo heeganba gelinay shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka oo baadhitaano iyo hubin ka bilaabay dhammaanba madaarada diyaaradaha dekedaha iyo xuduudaha dalka laga soo galo. Hase yeeshee, waxaa loo baahan yahay dadaal diyaar garow iyo ka hortag intaa ka badan. Sidaa darteed, waxaan magacaabay guddiga heer qaran ee u diyaar garowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus COVID-19. Waxaana xiriirka wada shaqaynta guddiga hoggaamin doona wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan idinka rajaynayaa inaad xil weyn oo culus iska saari doontaan u diyaar garowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus. Waxaana ugu dambeynba war saxaafadeedkani ku saxiixnaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud, wararka telefishinka Star, magaalada Hargeysa, caasimadda Soomaaliland.